magaalo inta loo yimid dadkii deganaa habeen iyo maalin madaafiici waaweyn lala dhacayo oo meeshay ku dhacayso aan la garanayn qofka intuu soo istaago yidhaaa war xabadda hala jojiyo oo ha la wada hadlo waxbaa ka dhiman baad moodaa culummadu markay soo baxdo ay tidaanabad ha la raadiyo way fiican tahay lakin waa in lagu dara mekanismkeed waa in la yidhaha qolada intay kusoo duushay meel timid magaalo dul fadhiistay ee dadkaas la dhacaya wa war idinku balka jojiyo oo ka durka

walaal ciidanku wuxuu ku baxaya waa in dadkani ay ishor fadhiistaan oo wada hadlaan oo isu yimaadaan waayo ciidankani horaba u baxay eeg dadka qaarkood waxa laga dhigayaa hadda ciidankani magaalada lascaanadu uu ka baxay odayada iyo garaadyada iyo dadku markay imanayeen ciidanka somalilan waa laga soo saaray dabadeedna markii dambe iyagu dee argumentka qof waliba ilahay baa nogoo siday wuxu dhaceen laakiin weerar iyo dagaal baa dhacay anugu ma qabo mushkiladdu waxa weye waxay u baahan tahay si dhab ah in loo adras garayocaadifadana dee wxay qofku ilaahay baa aya aayaa qabriga maragtey maalinta keligii ku xisaabaya waxaynu u baahannahay war arrintan aan ku baxno waxaan rabaa in aan dul istaagno go'aanadii odayaashaasi ma ahayd in la tixgeliyo mawqifka dowladda federaalka mxuu wax ka bedeli karaa mawqifka somalilan ay taagan tahay ee ah annaga xuduudheedna xuduudaheennaan sugaynaa duqayda magaalada duqaynta magaalada ka socotay iyadana barakaca maamurkii laascaanood oo isna arrintan ka hor yimid arrinkan ictiraafkii somalilan wax ma u dhimasa arrimahaaso dhan baan rabnaa inaand istaagno dooda caawa aan ku faaqidayno qadiyadda laascanood iyo colaada ka taagan sida loo xallin karo ayaan idinku soo dhoweynayaa sidii aan hordhaca ilaa saaka ku sheegaynay dooddan caawa o o waxaa marti noogu ah cabdikariin jaamac oo wasiirkii wasaaradda warfaafinta horay usoo ahaa agaasimihii madaxtooyada soomaalia ahaa haddana bahda waxbarashada soomaaliya ka tirsan ridwan hirsy ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya xildhibaan baarlamanka soo qabtay ah soo maray ah musharax madaxweyne noqday isla markaana ah wasiirkii diinta iyo owqaafta labadiinnaba waad ku mahadsan tihiin aqbalaada aad naga aqbasheen inaad doodan caawa nala faaqidaan cabdikariin iyo ridwan soo dhawaada walaalayaal aawalaalaha kale ee dooda dhgysanagnawaansodh

in xal loo helo laascaanood waxa ka taagan iyo sidii loogu heli lahaa waad ku mahadsantihiin bismillahi mar kale waxaan jeclahay inaan arar ku bilaabo arartaasna waxaan bandhigayaa ridwan hersy ridwin waxaan jeclahay intaan waxa taagan hadda ka hadlin amba daqiiqad ama laba daqiiqa ku siiyo asalka dhibaatadan taagan kadib cabdikariim baa isla su-aasha weydiinaya ridwin ku horumar asalka dhibka hadda taagan iyo meeshu ka soo farcoa نشرح ولا المعاني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد نوانك السلام يا عطوشي عبد الكريم يا دمان خيارة مدشا كتيرتا فنتي دي وحين مانتا كهالينا معين عاوة كهالينا المهمة مهيمة وكو سابسان dadkeena soomaliyeed ama geyiga soomaalida qadyada maanta ugu hadalreyn badan ama runtii ugu raadkaiyo saameynta badan waxa ay tahay arinta hadda ka socota laascanood ama runtii gobolka sool iyo guud ahaanba geyiga marka qadyadaas waxaan aaminsanahay intaynaan horta gudagelin waxaan jeclahay xoogey hordhaca inaad ii ogolaato oo aan doonaya inaan ku saleeyo qadyadan iyo wixii lamida markaan ka hadlayno inay tahay runtii inaynu muxuu ahaa gogoldheg aynu uga dhiganno arinta uh, meesha ka socota waa arin aad iy aad u xanuun badan waa arin dhib badan waa dhiig daadanaya oo qubanaya oo dad walaalo ah oo ahela oo muslimiina oo shahaadanaya ay runtii ku dhimanayaan oy ku barakacayaan o ku guryabeelayaan oo ku haraadan yihiin oo runtii adi aada iyo aad in looga damqado ay tahay waxaan jecclay marka ugu horeeya inaan tacsina u diro و على إلهي سبحانه وتعالى إنه نقبر إنه ولا الله إنه إلهي قل قبوتيه في النظاس إنه إلهي سبحانه وتعالى إنه نقدم يو إن وايه قفك مسلم كاوحا لو هي هن نبي النبي صلى الله عليه وسلم وحشا المسلم أخو المسلم لا يحل قفك مسلم كوا ولا مسلم كا حلال نو معها دي يمال كيس من حلال معها وحكى النبي صلى الله عليه وسلم حديث نوشا غي oo ayna dadkeennu maanta u dhega nuglayn oo aanay afahansanayn in rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu xadiis uu ku yidhi xadiiskaasoo uu nasaa-i wariyey qadrulmu'mini ahwanu cinda allaahi min zawali ddunya qofka muminka ah eemuslimka ah qadarka ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa kaga fudud adduunyadoo dham ina ay suusho waxaa kaloo athar runtii ku arooray oo la yidhi xurmada qofka muslimka ah ayaa ilaahay agteeda kaga weyn xurmada kacbada xadiis runtii sixadiisa xadiis kale ay quweynayaan nebigu waxaabuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laga wariyay inuu yidhi kacbada oo loo siibo dhagax dhagaxoo la dumiyo ayaa ilaahay agtiisa muxuu ahaa ka hawl yar qof muslima oo lagu dilo xa xaq darro iyo dulmi مركز أرنت مركز هلك تاجنت هاي وحن دريم إن دي جنت على هيك دادنا يا إنا إنا أحيان إنه كدة تو أما وكوب تصيد مانته وكوب بناي وحن شال مركز إنا جوجل دي جوجل دي تو إلهي في القرآن كي سكرين كريم كي نقول يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا آيادا معنى إذا مجمل كيدو حوين وذكران كرناه وحا إلهي وأمر يا الله يهيد كوي إيمان كي الدين تلها يو كتاج كتاقنا هذا مرخاتي إلهي نكر نقضى حتى هذي نفتي نتهي أما إهل كي أما يغرب أو هو هي أو هو قرابة لنا أو هو أحننا أيها إلهي كي سو كي هي إيهي وإلهي با إذن كأوليسا iyo diintiisa iyo imaanka ayaa idinka owleysan inaad qaraabo iyo tolliimo iyo ehelnimo aad isugu hiilisaan ama xataa naftaada inaad u hiiliso oo cadaaladda markaa aad siiso iyadoona lahayn intaa haddaan ka aatsisa, Inta gudbo e, walaal arrintan garaas huudkeeda dee waxa ay runtii taxan tahay marka si loo eego de waxaanu oran karnaa dadka soomaalida a guud ahaan waxaa soo dhex mari jiray dagaalo dhibaatooyin qabiil iyo degaan oo fara badan waxaanad ka dheehan kartaa taas inay mar walba soo noq noqoto oo ama miyiga ama magaaladaba runtii aay raad ku leedahay sida hadda marka ay dhibaata abuuranto gabayada iyo muxuu ahaa muxuu ahaa hiilaha iyo slogans yani kelimaadka dadka ay ay maaratay a ay baaggaraankoodiiyo taarikhdoodii inay xusayaan oo dadkan isleyn jireen oo kale in laga dhigayo marka taa anugu hadda dewaa dad ehelo oo waa la sleyn jirayo waaas way jiraan laakin qadiyadan hada adngrassret ruudkeeda egno waxa ay daaran tahay o lug ku leedahay mararka qaarkood dwaa arimo siyaasadeed weye dowladdii soomaaliya dhexe emarkii ay burburtay de waxanu ogsoonahay dadka soomaalidu way kala qaxeen goboladoodiibay ay kala tegeen deyntii marki hore wada deganaydaiin haddii aan si gaara u xuso hadda meeshaa dhibaatadu ay ka taagan tahay waxaynu ogsoonnahay markii halkan dowladda dhexe y ka burburtay waxaa qolo waliba dib isu abaabushay somalilan oo kale shir baaburco lagu qabtay shirkaasi waxa weye somalilan baa lagaga dhawaaqay qabaa'ilka ayaa isugu yimi waxaa dhici kartaa in de dadku qaarkood aanay ku wada dhamaystirnayn laakiin sida la sheego dadkii qabaa'ilka ahaa intii markaa isu iman karaysay halkaasay isugu tagtay magacaa somaliland bay ku dhawaaqeen system iyo dowlad ba ay ka hirgeliyeen haddana borama laysku laabtay mar rabo de ta inaan taarikhda dib ugu noqdo laakin waxaa jirtay dadkan meesha wada degan oo hadda muxuu ahaa kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii wixii ka horreeyey ama waktigii de maxayte gumaysigu u joogeyna somaliland protectorate ahayd lixdankii markii xornimada la qaatayna qabaa'ilkii iyo siyaasiyiintii iyo odayadii dhulkaa degenaa ay ingiriiska runtii ay xornimada ay ka qaateen iyagoo u dhan oo hadda aynu dtaas kulligan ka dharisan nahay oo ay maaragtay ay xorriyaddii ku icilaamiyeen markii dambena ay soomaaliya kula midoobeen oo heshiis ay kula galeen marka intaa laga yimaado burburkan dambe wuxuu sababay in dadkii somaliland wada degenaa ay halkaasi ku shireyn oo heshiis kaa qaateen haddana lagu heshiyey meesha la yidhaahdo borame haddana markii dambe tabashooyin ay soo baxeen arrintani de arrin hadda aynu kaga sheekeyn karno laba daqiiqo iyo saddex daqiiqo maaha waa heshiisyo is-daba joogay hadda waxaan xusi karaa oo labada kun iyo todobay tobankii ugu dambeeyey heshiiskii khatumo oo cali khaliif ilahay naxariistanaha ku manaysto uu somaliland la galay oo octobar labada kun iyo todobytobankeedii dhacay oo ay ka soo baxeen heshiis ama aan ku tilmaami karo isafgarad shan qodob ka koobnaa hadaad i ogolaato aan si deg dega u xuso qodobada ku igu muhiimsanaa waxaa kamid ah in la helo cadaalad sinaan iyo nabad ku wada noolaansho qodobka labaad wuxuu sheegaye in la wada ilaaliyo jiritaankii madaxbanaanida somaliland qodobka saddexaad wuxuusheegay in khilaaf kasta lagu dhameeyo wadahadal waxa qodobka afraad uu sheegaya in dastuurka dib loo furo si loo sugo awood qaybsi cadaalad iyo sinaan ku dhisan guddi joogtaan arinta loo saaro iyo in somaliland ururada samafalkiio hay-adaha unk ay ku baraarujiso ama ay ku dhiiri geliso in mashaariic hormarneede laga sameeyo goboladaas marka guud ahaan dee cabashooyin badan iyo t jirtay ooilaan xarisaha ku manaysto anugu cali haliif cin badan baan ka sheekaysanay oo meelo badan baan runtii isugu nimi way jirtay wixii tabashooyinku waa soo kobcayeen waxaan ohan karaa grassrout kaasay arintani leedahay laakin halka ay maanta taagantahay side ku timi iyo sidee wa looga qaban karaa

iyo sida ad u aragtay in aalka hha ayku timd wamaadsantahay cabdiasaq ridwan waku salamaya walal iyo damaan dhegeystayaasha bismillah alamdullah wasalaatu waalm ala rasuli illah runtii ridwan waxaan laqabaa ahmiyadda ay leedahay hawshani ducada iyo tacsida iyo maxaanku idhahdaa runtii in xaqa la taageero oo aan reer iyo naf iyo midna loo haylinna wu wuu no wada yedi Uh, waxaan raba inaan wax yar si ka duwan sidii hadda maaragtay taarikhda dheer ha ii dambayso xoogaa walalkii uu frame gareyey mushkilada hadda taagan waxa ay tahay iyo meshay salka ku hayso inaan ka idaaho runtii dowladdii markay burburtay mushkilada hadda taagan ee waqooyiga ka taagan waxay ahayd ra'yi kala duwanaansho dad laba community ama laba degan ay kala qabeen ilaa hadana taagan labadaasoo ah beel ama degaan doonaya inay soomalia inteeda kale ka go'do iyo beel iyo degaan doonayay inayan ka go'in oo soomaliya ay ka mid ahaato hadaad fiirisaan muddadii badnayda soo jirtay magaalada lascanood waxaa la ogyahay oo aad u document garaysan <simitation> sanad walba bisha julaay kowdeeda inay ka dhacayeen <simitation> dabaaldegyo <simitation> malintii xoriyada iyo midnimada somaliya ay u dabaaldegayeen dadka halkaa degan oo dagaal iyo caburin iyo dil iyo xarig ay ka dhacay ay ka dambaynayeen oo mamulka hargeyse ciidamadiisu ay saa u samaynayeen yacni waa wax ex staplsida oo soo joogtay oo soo socday waxa kajira runtii e e mesha dhibaato ah ee ahaa ama cadalad darro ama maxanku idrahdaa xoolihii ama musaacadad ha ahaadan ama canshuro la qaaday ha ahaadane oo aan yani qaybsamin oo developmentigii meshaas usan ka jirin iyo wax badan buu dadku meshaa ka maragtay dhibato uuku qabay oo u uu ka dacwonayay waa run cali khalif ilahi ha unaxariistee inuu isku day sameyey una shaqayn waayoo lo diiday inuu bal wax ka bedalo system kaas lakin waxaan rabaa inaan dadka xasusiyo waxa maanta taagani inuu cali khaliifna ka wen yahay khatumana ka wen yahay cid kasto kalena ka wen yahay dadkii degankaa u dhashay oo aan qof ka maqnayn isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo maxaanku idhaahdaa ee ee dhammaan intii waxgaradkoodii intei isu yimaadeen ayo go-aan waxay ku gaadheen inayyan waxba ku darsanaynin maamulka ka jira hargeysa dhulkoodana iyagu leeyihiin oo rabaan inay u tashadaan sababtaas awgeed oo aan wax kala jirin ciday ku duulen ma jirto cid ay dilen ma jirto cid ay geel ka qaadeen ma jirto ayaa magaaladaas sagaal maalmood hadda waxa ugu socda yacni rushayn madaafiic waaweyn lagu rushaynayo oo aan loo meeldayin oo boqolaalna ku dhinteen inka badanna ku dhaawacmeen marka runtii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno waxani inusan ahayn wax boorma ka dhacay iyo wax burca ka dhacay iyo wax maaragtay e, e, qof lagula heshiiyey iyo mid kale toona maanta waxaa taagan wixii intaas soo taagnaa ee dadkaasi overwelming majoritygooda ama badankoodu ay muddadaas isexpress garaynayeen ey sheeganayeen ayaa maanta waxay timid inay yadhahaan war aayahayaga anagaa iskale anagaana ka ta tashanayna e, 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 ta anaga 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 in logu jawaabo e, e, maxaanku iraahdaa dil iyo e, maxaanku idraahdaa barakicin iyo e, in biyaha laga gooyo e, in meelihii marate korontadu ka baxaysay ee eh, laga baabi'iyo in dhaawacii laga xiro jidadkay ka bixi lahaayeen in cunto iyo maxanku idhahda musaacadaadkiilalahaa a logeyo lo diido yacni runtii wa wa wax aad yaab u leh oo aan runtii eh, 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 isleeyahay eh, waa wax dadka badankiisu dee soomali iyo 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 iyo, iyo, iyo ajnebiba uu ka qaylinayo ma garanayo sida laga yaabo dadka dee eh, go'aamada samaynaya mamulka meesha eka eh, taliya ciidamada amraya

iyo maya ma yelayn a waa kubaabiinayna aa ku garaacayna yani runtii warka nuxurkiisu inahaasu joogaa waxa yaab leh oo runtii u baahan in la dul istaago beesha dhexe ee hadda ummaddaas sida u galayse laynaysa iyada ayaa waxay ka gadooday dowladdii milatariga ahayd ee maxamed siyaddaru madaxda ka ahaa inay cadaaladdarre ka tirsanayeen oo dowlad lejitimeeda oo jirtay oo adduunkao dhan ictiraafsan yaha ahayd intay ethobia tageen oo lasoo dagaalameen oan cadaalad daro awgeed waan ka goaynaa oma itydaal waba kudarsan mayno sidee bay dadkaas ugu fikri karaan inay hadda qolo kale ku yidhahaan anaga nagama goikartaan amaainaadnala godaandaetlayn war caqligu waalo bahanya inu waxan ka haqeeyo oo hahaa ego waankaga baxayaa inta kale ousoo noqon doonaoxuluha sidi maheega ingiriisku waagii yurub ay waxqaybsataye somaliland dhulka layidhaaho la siiyey intuu yimid ma odran xuduudaydaan soo xidayaayo anaa iska laho yurub baa isoo siisay waxaan beelihii meesha deganaabuu la kulmay oo midmid isku dayey inuu maaragtay oo la shaqaysto qaar waa diideen qaar waa yeleen sidii ay ahaan lahaydba waxa weeye saasuu u dhaqmay laakiin waxaasoo dhan italian somaliland borderskii ay lahayd iyo british somaliland waxay kusoo dhammaadeen markii xorriyad laqaatay ee un saboiyo lixdankii dowlad soomaaliyeed ay soo baxday xududihii ingiriise iyo talyaanii waa baxeen cid ku doodi karta maanta xuduuddii talyaanigasugaynaa iyotgriska sugaynaa ma jirto dowladda somalia republic ayaa samaysantay colonialortrskii horena halkaasay ku baabaeen clonialrta hadda arica iyo adduunka uu ilaalinaya waa mida somalia republic ay leedahay ee ma aha kuwii talyaaniga iyo kuwii ingiriiska marka dowladd adduunka cid ictiraafsani ayan jirin maamul cid itiraafsani usan jirin inuu yidhaaho anaa hasbaya dadka oo laynaya inay xuduudii maratay lagasoo tegey i raacaan waa dhibaata inteeda la eg lakin ummadda in layidhaaho waalidin laynaya oo maxaanku idhaahdaa hadaad mudaharaadana waalidin tooganaya hadaad ka qaylisaana madaafiic baan idinla dhacaynaa mushkiladda taagan nuxurkeedu waa intaas dee dowladda dhexe iyo shacabka soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo maxaanku idhahda waxgaradka iyo eliitiska soomaalidu intaba mas-uuliyad ba ka saaran mana garanayo runtii waxa ku dhacay in badanoo dadkaa kamid ah nianinka laha profeor xasan sheikh cali iyo dr cabdifattax imaciil of manchesternvrsity ayaan maqlay dad kaloo tryer oo runtii uga hadlaya sidii marat ridn uusheegay cadaaladda iyo aqsoorka lahayd lakin dadka intiisa badani ama <gumpp> waa ka aamusan yahay ama kaba sii darano waa dadbaba isku dayy inay u xaas difaacaan ilahay waxaan ka baryaya inuu maaragtay mushkiladaas naga soo afjaro dadkana caqligiis uu shaqeeyo oo wxa weeye mar um bay joogsanaysaaye intaan masaakiin kale ku dhammaanin in la joojiyo waa mahadsan tahay cabdikrein aada u mahadsan tahay dadwaynahan jeclahay dooddan inay qayb weyn ka qaataan oo dad badan baa gacanta u taaganfarsamaqaan

waxaa jiray go-aan isimada dhaqanka oo markii ugu horreyso tiradaas ay u wada dhan yihiin oo afar iyo tobankii ah oo laascanood kasoo baxay taas tixgelinteeda miyaysan laheyn go-aanadaasi ridino catosho waad mahadsan tahay doort annaga waxaan ka hadlaynaa waa waqaaci iyo axdaas dhacayso weye waxaan meeshan ka hadlaynaa qofku maogtahay qofna waa fikirka shasiga u qof qabo qofna waa wa xaqiiqada waxyaabaha ontherground ka dhacaya shirarkaasi inay beelaha somaliland intoodii ugu cuslayd ee ugu muhiimsanayd odayaashoodii dhaqanka salaadiintoodii siyaasiyiintoodii ay ka qayb galeen arrin aan la dafiri karin weyi buracay kaga qayb galeen booramay kaga qayb galeen hadda qadiyaddani soddon saney jirtay haddiiba sida hadda aadugu aada u sheegaysa ay tahay oo cadiyad qadiyada hadda ma og tahay eego-aanna lagu qaatay oo cusub sida dadka qaarkood u dhigayaan de waxa weeyaan soddonkii sane dagaal noocanoo kale iyo a kama dhicin laasconod oo runtii noocanoo kala ah dadkani nabad bay ku wada noolaayeen degenaanshaay ku wada noolaayeen sistam baa muxuu ahaa mar walba dedoldoloolada iyo muxuu ahaa tabashada iyo waxaaso dha xaqaayiq bay ahaayen midda labaad hadda anugu intaynu ognahay dhamaanteenna unu ognahay mar walba waxa soo yeedhayay baaqa systamka ee hadda ka jira dowladda somaliland ama maamulka dee ma aha reer lascamadu kelega waxa ka cawday waxaa ka cawday beesha dhexe ayaa qaarkood y tabashooyin muujiyeen laakiin qadiyadda meesha talla waxa weya hadda odayada dhaqanka iyo garaadadu markay imanayeen waxaynu hubnaa oynu dhammaantiin ka dharegsannahay somalilandna ciidankeeda inay bannaanka uga soo saartay marki dadku dalbadeen odayadana markaasi ay iyagu aymaxayte ka warqabeen oo imanayeen oo arrintaasu dhacday laakiin hadda go-aamada aad sheegayso iyada oo aan dhawaaqeedu si toosa usoo bixin buu dagaalku bilaabmay su-aasha meesha taalla waxa weya dagaalka yaa bilaabay sidee buu ku bilaabmay waa argumand meesha yaallo woye anugu waxaan aaminsanahay dagaalka dhiigga daadanaya waxa weeye dad aan labada dhanba laga yaabo inayna dan ugu jirin inay dadkaasi ay dad wada noolaado oo walaalo ah oo ehela ay yihiin fidno in noocaasa la shidaya waa suurtagal kuma raacsani hadda systemku awooddu isticmaalayo iyo dadkaas sida loo dhibaateeyey totaly waxa weeyan waan ka soo hor jeedaa laakiin qadiyadda grassroutka in laga dhigo arrin muxuu ahaa hadda ku salaysan ebarnaamijka hadda odayaashu ay ku dhawaaqeen oo keliya anugu runtii ma qabo waa inaynu ka raadinaa xalka waa inaynu ka raadinaa dadkani waxyaabahi ay kusoo heshiiyeen iyo siday wax usoo dhaceen iyo sidee waxaan uga soo dhex baxday iyo sidee loo soo dhex galay iyo sidee loo nabadayn karaa halkaa inaynu ka aadno ayaa runtii aniga ela qurux badan baan aaminsanahay si loo helo xal dhaba oo dadkaasi walaalaha ay nabadoodii iyo degenaanshahoodi iyo wanaagoodii ay maaragta ku wada jiri karaan waa ka bax wadadnta aad baad umaadsanta dooddii marka waxaan rabnaa inaan dadka siino xalka waxaan rabnaa labaatanka daqiiqa ama tobanka udaqiiqa u dambaysa inaan xalka aaaa aan si fiican oga wada hadalno